assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. maanta waxaan qaadanaynaa daawooyinka loo isticmaalo ama loo qaato birta oo loo yaqaano ironka. daawooyinka ironka loo isticmaalo iron drugs waa daawooyin aad muhiim u ah. waxay gaarayaan ilaa iyo 8 daawo oo lagu soo koobay in loo isticmaalo birta ama ironka loo yaqaano. kow waxaa ka mid ah ferrous sulfate, waa daawo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo birta ama ironta si kastaba way ku timaadaa ama nooc walba way ku timaadaa. tusaale ahaan tabletna way ku timaadaa, capsulena way ku timaadaa ayadoo shushub syrupna way ku timaadaa. labo ferrous fumarate waa nooc ka mid ah noocyada daawooyinkan loo isticmaalo birta ama ironta. ferrous gluconate waa daawo ka mid ah noocyadan oo loo isticmaalo birta ironta afar ferrous succinate waa daawo ka mid ah ama nooc ka mid ah noocyada loo isticmaalo ironta ama birta shan ferrous amino acid waa nooc ka mid ah noocyadan oo loo isticmaalo daawooyinka birta ama ironka lix ferric ammonium citrate waa nooc ka mid ah noocyadan daawooyinka loo isticmaalo birta ama ironka toddobo carbonyl iron waa daawooyinka nooc ka mid ah noocyada loo isticmaalo ama ay qayb ka tahay noocyada birta ironka daawadan carbonyl iron inta badan wadanka lagama helo, balse ahaan waxay ku timaadaa si hufan sababtoo ironkan waxay muhiim u tahay dhammaan jirka oo dhan, waana muhiim. sideed iron B complex waa nooc ka mid ah noocyada loo isticmaalo daawooyinka birta ama iron drugska loo isticmaalo, waana daawada inta badan ugu muhiimsan ee lama waayaanka oo laga heli karo meel kasteeto ama xarun kastoo caafimaad sida MCH-yada, isbitaalada waaweynka. halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena. wabillaahi towfiiq, is aragti dambe oo xiiso leh. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.